xillu lagu wada in gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya laga yagleelo maamul ay u dhan yihiin shacabka gobolada Midug iyo Galgaduud ayaa maanta magaalada Cadaadey ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa soo gaaray qaar ka mid ah ergadii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta ee ku soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ergadan oo ka soo jeeda magaalooyinka Cabud Waaq iyo Balanbale ayaa sheegay in magaalada Cadaadey u yimaadeen ka qayb qaadashada shirka maamul sameynta gobolada dhexe nabadon warsame Xasan Socdaal horkacay ergada ayaa sheegay in imaatinkooda magaalada Cadaado oo ku qatamay in ay ka qayb qaataan shirka dhawaan lagu wada inuu ka furmo xarunta Ximan iyo Xeeb ognahay ummada deegaan ku nooshahay in mar walba ay u baahan tahay nidaam iyo sharci la sameeyo dadka gobolada Mudug iyo Galgaduud ku saabsan runtu waxa ka go'an maanta in nidaam iyo sharci la sameeyaan si loo helo daangoon iyo qorsheyn iyo nidaam ay wada dhistaan markaa waxa uu maad celinayaa meesha gogosha nabadda la dhigay walaalaha reer Dhuusamareeb waxaan ugu mahadcelinayaa xilligii aan fadhinay ee nabadda la aasaasay oo dadka la isku keenay sida wanaagsan ee gogosha u dhigeen waxaan isleeyahay inay soo duumatay nidaamkii gogosha ahayd ee dib u heshiisiinta maanta in loo istaagay lana doonayo in nidaamkii sharciga ahaa iyo dowladnimada in la dhiso dowladdii iyo qabaa'ilada dhulka deegaan ee ku ballanaan in cadaadada gogosha la dhigo anoo ku hadlaya afka beesha waxaan aaminsanahay delegeedkan aan mootana aan ugu baaqayaa in gogosha aan ka qayb gali doono cadaado inaan taageeri doono go'aanada madaxweynaha iyo walaalaha cadaadada degan oo u diyaar garoobay si sharaf leh inay u soo dhawaan delegeedka eegan aan cadaado ku soo gaarnay waxa uu ku salaysnaa ka qayb qaadashada shirkii maamul u sameynta gobolada dhexe uu ilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka ciyaarno ama ka qaadano doorkii iyo kaalinkii aan ku lahayn sidii maamul loogu dhisi lahaa gobolada dhexe. Waxaan ahayn delegeed tiro badan oo ka yimid degmada Dhuusamareeb kadib markii la soo xiray shirkii ka socday dib u heshiisiinta beelaha lana soo gabagabeeyey. Waxaan u hoggaansanay go'aankii ahaa in lagu qabto shirka degmada Cadaado ee uu soo jeediyey madaxweynuhu. Gobolada Midug iyo Galgaduud oo in muddo ay ka jireen maamulo kala gooni ah ayaa markan waxa ay ku ballansan yihiin in ay sameystaan maamul ay ku midaysan yihiin. Maxamed Maxamuud Waadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.